kulanti oo aan wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadla ahaa ee waayaha nolosha kana baxa TV-ga caalamiga ee Universal oo toddobaadkan guud ahaan tii aan ku soo qaadanayno horumarka magaalada Burca ay sameysay dhowrkii sanadood ee aan ka soo gudubnay magaalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa horumar ballaaran ka sameysay sanadkii dhamaaday ee 2015ka dhinacyada dhismaha warshadaha iyo waxbarashada barnaamijkan waxa aan ku soo qaadanayna kobaca warshadaha kororka goobaha waxbarashada hirgelinta mashaariicda dhaqdhaqaaqa xoogan iyo kala iibsiga arigay saylada xoolaha magaalada Burco dhismayaasha tirada badan ee ay ka hirgeliyeen magaalada Burco bulshada ka soo jeeda gobolka Togdheer iyo ganacsiga tiknoolajiyada casriga oo si weyn uga hana qaaday magaalada Burco aynu soo qaadanno qodobka ugu horeeya barnaamijka mashruucii ugu ballaadhnaa ee xoogga korontada oo laga dhalinayo ilayska qoraxda ayay ka hirgelisay shirkadda xoogga korontada Heeko duuleedka Waqooyiga magaalada Burco kaasoo ay ku baxday malaayiin dollar war mashruucii ugu ballaadhnaa ee xoogga korontada lagana hirgeliyo Somaliland warshada soo saarta saabuunta budada ah ee Ilays ayaa bilowday sanadkii tagay warshadeynta saabuunta adag ee loo isticmaalo marista dharka ee loo yaqaan saabuun qurusta iyo tayda ama oomada qasaaladaha oo aanay hore u soo saari jirin warshadaha Somaliland ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Universal oo nagu soo booqday power station-kan iyo power station-kan shirkadda Lightka ee Heeko power station-kan wuxuu ka kooban yahay qaybo farabadan buu ka kooban yahay qaybtii dabdhalinta ee distribution-kii lemon-kii xaggan background-ka iga dambeeyo ah solar-kii ah oo mashruuc runtii aad iyo aad u weyn ah 1 megawatt ah aan ugu talagalay in uu daboolo baahida maalintii Lightka la isticmaalo mashruucan solar-ka waa mashruucii ugu weynaa ee Soomaaliland laga fuliyo ama Soomaaliya laga fuliyo ee ka faa'iideysan doonto resource-ka ama natural-ka Ilaahay ku manaystay ee cadceedda dabaysha iyo waxyaabaha la midka ah mashruucani waa mashruuc runtii masqax iyo magaranaysa ay murq badan la geliyay waa mashruuc research badan lagu sameeyay dhul badan ayaa loo maray dalal badan baa ayaa loo maray ugu dambeyntiina mashruucan waxa iska kaashaday shirkad Jarmal ah iyo Yugoslavia ayaa iska kaashaday waa mashruuc ballaaran waxa la bilaabay bishii 7aad ee July 2015ka hadda uu dhamaaday banaliskii iyo rakibaadii way dhamaatay waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala furmo oo dhameystirmo bisha February 2016ka insha Allah ta'ala ayaan ku rajaynahay waa mashruuc wax ka tari doona dhammaan baahiyaha bulshada wuxuu ka mid yahay mashruucan mashaariicda sanadkii 2015ka shirkadu ay soo kordhisay mashruucii ugu weynaa ee ugu ballaadhnaa weeyaan shirkadu waxay ugu jirtaa yacni magaranaysa dadaal ugu jirtaa sidii ay bulshada ugu sameyn lahayd faa'iidooyinka tamartu ay leedahay gobolkana ugu noqon lahaa gobol tusaale u noqda gobolada Soomaaliland maadaama yahay gobolkii warshadaha inay dadku helaan tamar jaban inay helaan taasaan dadaal ugu jirnaa waxaana ku soo noqon doontaa faa'iidadaasi bulshada ayaa dareemi doonto muhiimadda laga leeyahay waxa weeyaan bulshadu inay hesho layd jaban inay hesho waxa kaloo mashruucan isaguna dhinac socda in la isku xiro mashiinadii iyo solar-ka in la isku xiro wax leh circulation panel oo aanu dareemaynin maxay ahayd soo qofku haddii layrku damo oo ama la kala bedelayo kale layrku sidiisii buu shaqeynayaa automatically ayuu shaqeyn doonaa insha Allah tacaala oo qof waliba wuxuu arki doonaa layrkii oo baxaya oo aan isbedelin buu arki doonaa oo automatically qalab shaqeynaya runtii masqax badan la geliyay annaguna runtii waxaan mar walba ku daba jirnaa haddaan shirkadda ahay ka nahay in aanu ka shaqeyno arrimaha bulshada iyo wixii bulshada faa'iido u soo taraya mashruucana wuxuu qaranka u yahay faa'iido weyn ayuu yahay tusaale badan buu yahay waxa la doonayaa ummaddu in ay ku dhiirato in ay maartay horumar sameysay gobolka Togdheer in maanta loo rakibay qalab casri ah oo laga dhalinayo cadceedda oo soo saari doona si Ilaahay aanu ka rajaynayno 1 megawatt oo dabac barnaamijkan in badan ba maskaxa la toojiyey waxa la maray dalal fara badan si loo sameeyo research in loo ogaado cidda ugu quality-ga fiican ee solar soo saarta Tukriga la maray Jarmalka la maray Slovakia la maray dalal aad fara badan baa la maray waxaa lagu qancay markii dambe laba shirkadood oo mid Jarmal ah iyo mid Slovakia inay iska kaashadaan ana waxaan ay maray ku xigeenkii shirkadda waa horumarkii shirkadda Heeko sanadkan ugu horeeya
وحقبت كيدي وي وهربر في عن إلهي بينو مهنا غنا دمان تيمبا دتكنا وددالايا شركتنا وددالايا إلهينا وحنكر كرجيننا إنو ينوق ولا وحي وناكسد إن دون إنو ينوق أفسنو إما عيوة حمسة محمد عيسى كاهي بروس إنجينير ورشدن سابونتا إيليس كل ساوقتين ورشدن ورشد لأساسي سنتكي لبادكون يو لحدي waxaan lagu furay markii hore inuu saarto saabuunta budo ah oo kaliya balse hadda sanadkan inuu ku jirno 2017 ka waa la kordhiyay waxa saarkii saabuunta lafteeda wax kor cusubna lagu soo kordhiyay oo ah saabuunta adag oo halkan ku aragtaan qaabkeeda oo ah tan hadana waxaan doonaa wax saarkeeda bishan hadda inuu ku jirno si dhamaanaysa 2017aad marka saabuuntu waa saabuuntii lagu marin jiray dharka ee loo yaqaanay saabuun qurusta waana waxa weeye wax dadku u baahnaa oo markii hore dawladda leey keenay jiray hadii ilaahay naftiinada ay ku filaadnaanto wax soo saarka ilaahay dalka gabi ahaantiinba kana qayb qaadanto warshada la soo kordhiyay in soo kordhiso wax soo saar cusub iyo product cusub iyo waliba shaqada shaqaalinta dalka waa shaqeeyaan ka jirto in taana wax ku soo kordhiso marka kulli warshad la aasaasay sidee wax leedahay wax tirkeedan baa leedahay mar liiba de macluumaadka guud ee warshada saabuunta adag waa kaas أين ملعسر نقود بكلابات برنامجك قوبها وحبرشادة يترد أرضيدا مقالدة أيا سوو إنو كرديسا جامعة دال لچاح أيا لغهير قليي مقالدة برعو هرانتي سند كي هره تاسوو غارة برشادة علوم تشريعة إسلامك إيا اللوقات دا عربيك سدو كلا جامعة دا قوليسا مقالدة برعو أيا سوسار تاي دفع دي وقوه الرئيسي إيا انش نيرا وحان الله كل ما يمدحد جامعة دها اللجاح يقوليس دكتور فيصل محمد علي يا عبد الحكيم محمود عبد الله سبحانه وتعالى مهد مهد نقع لك دي مهد علينا يا تلفزيون كعالمي يونيفرسال تي في رنتي وحان الله مهد علينا يا قرب استاقين قرب استاقين إلا مالتي جامعة الله أساسي أنا قيب قاتين باهنتا ورنتي أتاقن مروالبا باهنتا نوحو مقالكا صحدا أما دبتا هو باهيد أمدا إيو وحياباه هرماركا برنامج كان لو تلقى لي أما لغو ملعسان إيو سنة كي تغيي هرماركا قوالكا تقدير ورنتي هرماركا أسوكر لي قوالكا قارهان مقالة برعاي كميتاي جامعة النجاح جامعة النجاح هو جامعة إسلامية وقارة برشادة شريعة إسلامك يتخصصات كإسلامية جامعة داسي وحي كتعلى مقالة برعوح على أساسي لبكون يشان يطبن بيشي سيزدحات كودي دي أي دراسة دو بلابتي وجامعة داسي أساسين خبراء وحوي داد وحو صوبرتي قول كان تقدير جامعة دورنتي وحي كوابنتهاي لبكون ليدود ليا كلية الشريعة كلية اللغة العربية وحن يدوني سدوان إن شاء الله تعالى كلية التربية إني كدرتو شامعاد وشامعاد قوالك اللي قلي إياهاي سوماليان اللي قلي إياهاي هاي يشي دوني سين كم بالنقطة شامعادها عالمك شامعاد وحي حريد الله لفوري دونتا أما لأي يالان دونتا شامعادها عالمك أي أرادة عالمي قاه إيدان أي وحبرا شادا قار كودنا وإي لبي لوضي يدو وحوي وحسن نتكير شامعاد وإي فرانتا شامعاد أي مكا وحا ديكتا صدح بقول عرضي أي ديكتا وحنا فرن لبدا كلية دود الشريعية اللغة جامعة وحي كوب حدا لغة أف عربية جامعة وحي وحكاديقة طبعا معلين وحي استبي اتش دي اي ماستر ورنتي كأدق وحبرا شدا اي ديقيان حق يا قونتا جامعة ورنتي وحي لها هي ولي أهداف ورنتي ون ونكسن وحكم إذا أهداف جامعة وحي لها هي إني نقطة جامعة وهيلن إني صوصارتو أرضي حمبارسن علمي تاييسن iyo indeer garadnimo oo bulshada wax ka bedeli kara jaamacadu doonaysa inay cilmi baarista kobciso waxa jaamacadu doonaysa insha Allahu ta'ala in ay soo bandhigto fahamka dhabta ee saxda ee shariicada islaamka ama diinta islaamka waxa weeye geeska afrika in ay scholarship ay ka bixiso oo waxa weeye ardaydu ay isugu yimaadaan jaamacadu inay noqoto jaamacadaha ka sheegan منطقه geeska afrika sanadkii 2015 kaana dhaafay jaamacadda Goolis xaqiiqatan waxay ahayd jaamacadii ku guuleysatay gobolka inay ka soo saarto injineero oo adarkaysay in maamahanba ay ka qayb qaateen horumarka magaalada iyo wadooyinka xaqiiqatan waxa kale oo sanadkan aan ku guuleysanay soo saarno clinical officer-ski oo maanta meel badan ka shaqeynaya aad dadkii u caawiyay waxaan diyaarinay koorsooyin cusub oo development studies-ki telecom engineering key
nambarkii ugu dambeeyay soo baxay ee secondary sanad ka soo baxay fursado qaali baan u diyaarinay ka turjumaya xaqiiqda dhabta ah iyo baahida dadku u baahan yahay sanadkan waa sanad runtii guul ah golis maradii 22 injineer ay soo saartay golis waa jaamacad maanta national ah gobolada dhanka jirta nambarka ardayda fadhiyaan oo aad u fara badan yahay isla markaana loo diyaariyay dhammaan wixii qalab ahaa aynu jaleecno sayladda xoolaha magaalada Burco oo uu ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan wakiilada shirkadaha dhoofiya xoolaha ee indha deere iyo aljaburi ayaa ka warbixiyay dhaqdhaqaaq sayladda xoolaha sidoo kale goobaha lagu iibiyo caanaha xoolaha ee magaalada Burco ayaa loo sameeyay qasabado sida biyaha ay caanuhu uga shubmayaan oo ku cusub magaalada waxaan ka mid ah shatada localka ah ee gudaha ka baa mushteriye ariga xoolna ay u yimaadaan gamba xooluhu waxay marayaan raydadkii xilligii hore ay mari jireen xilligii arfada marka laga reebo marmarka qaar oo ay maraakiibta iyo waxaas yar hakadaan oo hoos u dhac yar ku yimaadaan laakiin inta badan waxay xooluhu marayaan qiimihii markii hore xilligii xajka ay mariyeen bay haddana suuqyada ka marayaan buro sala socotaan buru waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee xoolaha gobolada ka yimaada iyo degmooyinka ee gobolku xukumo intaba sida xoog galay ay ugu yimaadaan halkan deesayladan ay ugu yimaadaan lagu kala iibsado waxaan ahay maxamed cali farlow oo ah markay sidaa tahay xagga dhinaca horumarka togdheer soomaaliland waa sayladda ugu weyn sayladda burco kilaabka shinaad way ka yimaadaan budlayna way ka yimaadaan gobollada dhexe soomaaliya ka yimaadaan haddaan nahay shirkadda jaabiri marka hore xooluhu waxay ku soo guuraan magaca shirkadda jaabiri laakiin markay sayladda yimaadaan sida kalluunka shabakadu ma dhigana nin walba wixii alla ka calfaamo ganacsi ka qaataa aniga waxaa la yidhaha maxaa ibraahimise waxaan nahay ganacsatada xoolaha waa xoolaha hadda idinka warramo aada ba wacan yihiin iminka iibkooduna aada buu socdaa waa la raraa iyadoo ah xilligii qaboobaha ahaayaan xoolaha aada loo rari jirin haddana alxamdulilah rabbil caalamiin amanka waa la raraa aada baa loo raraa waa jaamac aadan axmed oo ka ganacsada caanaha xoolaha caanuhu waxay ka kooban yihiin geel iyo ari iyo lo saddexda qayboodba halkan waanu ku iibinaa waayo caanaha xooluhu waxay leeyihiin manaafacaad badan oo aan la soo koobi karin caanaha geelu waxaa la ogaaday oo nebigeennu noo sheegay sallallahu calayhi wasalam inuu ku daweeyey nebigeennu garanaysaa xilligii hore saxaabadii inuu ku daweeyey xanuuno la garan waayey ganacsiga tiknolojiyadda casriga oo lafdhabar u ah horumarka bulshada ayaa si weyn uga hana qaaday magaalada Burco waxaana ku soo badanaya xarumaha lagu iibiyo qalabka elektroniga aniga waa cawl aadan cawl elektronik Burco alaabta aan keeno wax ka mid ah telefoonada oo fara badan oo nooc walba leh accessoriska elektroniga oo fara badan laptopiska ka mid ah cookingkaasa ka mid ah kasoo waxaan ku dadaalnaa inaan design cusub keeno si dadku ay la jaan qaadaan caalamka kale ama meel kastoo ay ku yaalaan warshaduhu ama ay lagu isticmaalo elektroniga shirkadda Haldoor gobolka Togdheer Burco waxay iibisaa qalabka elektroniga istirashineerida sida kombiyuutarada buugaagta qaalimaanta waxaan kaloo qabanaa serviceka hagaajinta kombiyuutarada laptop desktop mobilada fotokoobiyada biritinada waxaan kaloo aan iibinaa fotokoobiyada waaweyne daabaca buugaagta madbacadaha waxaan kaloo iibinaa software sida antiviruska softwareada databaseka accountinka waxaan kaloo iibinaa softwareada yaryar oo inta badan la isticmaalo waxaan kaloo shirkaddu haysaa buugaagta ay qoreen aqoonyahanada gobolka u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba sanadkii dhammaad waxaan soo kordhinay ugu muhiimsan fotokoobiyada inta badan magaalada laga isticmaalo ee sameeyay buugaagta waaweyn iyo kuwa yaryarba garoomada casriga ah ee ay dhallinyaradu ku ciyaaraan oo la goglay rooga macmalka ayaa laga bilaabay magaalada Burco sanadkii hore waxaanan booqanay garoonka Togdheer Football Academy oo ka mid a garoomadaasi Cabdinaasir Cali Axmed oo ah maamulaha garoonkaasi ayaa tilmaamay qiimaha ay dhallinyaradu u leeyihiin garoomadaasi Cabdinaasir Cali Axmed oo ku magacdheer bedel maamulaha garoonkan rooga ee macmalka
تقدر فوتبول أكاديمي وأنا قرر كي كوباد يا قبل كتقدر لقفرة وحنا وفرنا سنة كلها ما تكون إيشان يتم كسر ده بلود بكت جي فايدو إن بدن بدل يدري دولي هي يدت كأس العربة وحنا هذا هذا شال الله إن مرور بالله صعد قرر ماذا أسبير رجاس اللي هو يارا كم على قرر كتقدر فوتبول أكاديمي وفرية يدت كسر دويو هنو من علينا يا وريها تي في جينو فرس على الطاهر قبلكو ولي هرمر فر بدن وسمي مركاو حنسد على الطاهر قدي ردين للسمية هرمر ربع لجنا الشقيه لجنا الشقيه ما عيو حلا كان محمد وحنكمل هاي دنيرتكو عيارتا قرن كان روجا بلاسكو يلا تقدر فوت ولا كدمي وح بدن بيسوكر دين قرن مدر روجا هي سيزنا كلاه هي هدي هاي نقطة لمان بلشة قبل كتقدر برجعوا حلو عيار شرعيد inkastoo dadka badankood aanay ku ciyaari jirin oo ay diidi jireen ciida iyo boorka iyo uskaga balse imi ka noqotay in dhamaan bulshadii ay ku wada ciyaarto daawadayaal waxa intaas ku eeg barnaamijkii waayaha nolosha oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Burco waxaan ku soo qaadanay horumarka kala duwan ee magaalada Burco ay sameysay waxaan idin la socodsiinayay barnaamijka anigu ah Cali Daahir Maxamed Boos nabad galiyo iyo nolol